ana fanasiga ina isugaya waqti dheer waa ay kan wasoo laabtaya mar kale waa bilowday fasaxiga hadale waxa maqla buuq ka imaana meel dheer dadka qaar baa isku furi leer ana waxaan saaray sax meel dheer dadal dheer kadib waxa ku dhacaya feer beer iyo jahwareer webkana waxaanu bandhayna sida turuf musigana ana ku baraya soo qaado qaalin iyo buuq kam ku dhahaya wax walbana waxaan ka arkaa meel dheer niga waxa murti been ada iri saaxib ka dhabay oke waa yahay hortay ka wareeg niga waa u jirta gaarigeyga in the back in the number plate waxa ila socda saaxibkeyga lakuna in the house late night flight profi jaati muqdisho oke let's go she's your boy baby in the building talk to me now she's your boy baby in the building talk to me now. Chissy boy, Pepe in the building. Talk to me now. Chissy boy, Pepe in the building. Koko waa ku qaadan xoog taasi kama tagna dood qalinka ku qor iskoor haddii kala kor kaga ka kacaya boor badawaaga waa briye hurdada ka toos waxaan kula hadlayaa anigu si toos hadda hadal waxaad haysa soo koroos sheekadaada soo koo kor iyo hoos mana iyo magac igu keen muqdisho I make money from forakis wela bootina aniguna netflakis gacanteeda waxaa ku xirana rowlakis bebe isamey ani complakis ey soo xiro bati show me your body chissy boy waa tagay live a life waxaan ku noolahay high life guri gaari palas rafi dai waqtigaa iga dhiga ani wise riyo walba ku riyoodi ku arkay ma on nice wax walba igu arkay waxay dhaheen waa nice shaxda waa saas waa saas chissy boy baby in the building talk to me now chissy boy baby in the building talk to me now Chissy boy, Pepe in the building. Talk to me now. Chissy boy, Pepe in the building. Talk to me now. Wa usoda wa suga ya novel price. Waxa wata kabo, wana my size. Kuma shiga ya twice, waxa iga ta advice. Fola fola nigga, we don't like. Chissy boy, Pepe in the building. Talk to me now. Chissy boy, Pepe in the building. Talk to me now. Chissy boy, Pepe in the building. Talk to me now. Chissy boy, Pepe in the building.